بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلان توعنا وناكسنا قيارته أود أنكم صاحبنا يويد الكيمبا ميرو البوا جوكتان وحن يدل لنا وقت قايدي وعنا هذا وعداد نوع صبتها أي فروق أمبلاء الكاسي أي كوسو قالان مقالبة أي حوق تحساسي قاي عن سوقد بنا عداد صاحبنا لا تعينا إلهي أكو بركي إلهي أمورها الله ده أكو سهلو إلهي أولاد ده أكو بركي إنت أولاد دون كان إلهي أولاد باري هاسي إنت قردون كان إلهي قرك هو ونجيو مستقبل وناكسن إلهي هاسي أموريه إننا إلهي هاسي على موقعك إن الله جري قفل بول الله جري إلهي وحن كبر ينا إنه مره هذا وسهل أولادنا إلهي وبركيو أولاد دون كنت أنا إنه إلهي أولاد ونعكسن وسيو حاسد كوه علىنا إلى حاسد لا يفلح ومن شر حاسد إذا حسد هوك إقصار يا كودن بين يا لاك تطلع عقمة هلاك تقول في إسكدة حاسين ماذا وحن يجي دونا حق حساسية يدو دعاء عن كذا دونا قيبها دم بها دو الله ودله وسامحه وحن دي سوقد بين دونا وربحين كوساب سن عبد الرشيد جنان وزير كي أمنية دولة جبلات كجبلان أو مدير دور بلاد أو حرنا هي أدى النساء وما أنت لشاعي إنه كبح صدي حبسية هذا رقاب إن كأ أيو عبد الرشيد جنان وكبح صدي حبسية محاسة كجرا إن وضع هذا اللود حي دولة دي وربا ما أمرك جبلان قيب إيه كت هي بحث صدي عبد الرشيد جنان محاسة كجرا سدوا كله ورر صوب حي وشيء جيا إن عبد الرشيد جنان اللي قلنا حد لي حرون نساء ما مجلا لكن لدون أيو إن كذا الله قشع أيو دمشديسة لرجل هذا هو بحث صدي صوب بحث صدي إذا ماذا أمنجا ولد على ما يبدأ النوال توكته هذا وحريدي سو قد بندر ناحقته عبد الرشيد جنان يوري بعد ولد الصومالي أو شكتي إن جنان وكبح صدي حبس قايد وضد بدن أي سوي دير يعني قاب كلا كبح سنكره حارون هي أدى النساء ما مشوا أو كم إذا هي أذاه وجا ولد بدن حق أمنجا أي صومالي كجرا إن لا كبح صدو وحان إيج دونا وربحين تصدوا الله ولد له وسامح وحريدي سو قد بندر dowladda Soomaaliya ayaa door bilood waxa uu xirnaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Cabdi Rashiid Janan kaas oo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia laakiin ciidamada amniga ayaa ka qabtay garoonka Aden Ade International Airport ee magaalada Muqdisho ayadoo loo gudbiyay xarun ay maamusho hay'adda NISA gaar ahaan taliska guud ee NISA ee magaalada Muqdisho waxaana halkaasii muddo uu ku xirnaa Cabdi Rashiid Janan wasiirkii amniga ayadoo xaalada kala duwan ay ka soo baxayeen intuu xirnaa waxana wararka qaar ay sheegayeen xiliyada qaar in Cabdi Rashiid Janan laga deerinayo xaaladiisa caafimaad oo yaasha dhaqanka ee goolka gado ayaa dhowr mar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay kala kulmeen xaaladda Cabdi Rashiid Janan iyo waliba in Cabdi Rashiid la soo daayo laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa la sheegay inuu ka biyo diiday soo jeedinta iyo waliba kulamadii uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee goolka gado kuwaas oo dalbanayay in Cabdi Rashiid Janan la sii daayo waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Cabdi Rashiid Janan ay haysato xeer laalinta guud ee qaranka iyo waliba garsoorka isla markaana garsoorka wuxuu ka helo uu leeyahay xeer laalinta guud ee qaranka ayaa kala hore Cabdi Rashiid Janan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland waxay ku soo eedeysay inuu geystay tacadiyo karan ah xuquuqul insaanka isla markaana uu geystay dilal una ka geystay gobolka Gado muddo fog oo gobolkaasi uu haystay xilligi uu ahaa wasiirka amniga Jubaland uu sameeyay tacadiyo karan ah xuquuqul insaanka waxaana qabashadiisa si weyn u soo dhaweeyay Cabdi Rashiid Janan hay'adda u dooda xuquuqul insaanka Amnesty International oo talaabo wanaagsan ku tilmaamtay in dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigto wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdi Rashiid Janan Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa dhowr mar Cabdi Rashiid Janan waxay ku eedeeyeen inuu geysto tacadiyo ka baxsan xuquuqul insaanka dilal wadareedyana uu ka geystay gobolka Gado taas oo lagu amaanay soo qabashadiisa dowladda Soomaaliya laakiin Cabdi Rashiid Janan waxaa ka hor sidoo kale xirlaalinta mar wadahadalo dowladdu kula jiray ee soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya in Cabdi Rashiid Janan laga cafiyay eedeemo iyo dambiyo loo haystay waxaana dabadeed xigtay in Janan Muqdisho uu kula kulmay xubno dowladda u qaabilsanaa arrimaha Jubaland laakiin isfaham darro awoodeeda Cabdi Rashiid markuu ku naqday Jubaland wuxuu fulin waayay heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya laakiin waxaa la qabtay oo la gaaday asoo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa taransanta ku ah garoonka Aden Cade taasoo keentay in hay'adda NISA ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xirto wasiirkii amniga Cabdi Rashiid Janan waxaana muddo dhowr bilood hadda uu ku jiray xabsi ee maamusha hay'adda NISA laakiin maanta taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed gabadha ah General Sekiyo waxay barteeda Twitter-ka iyo waliba Facebook ay ku soo qortay in uu baxsaday wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdi Rashiid Janan waxay ugu baaqday bulshada Muqdisho ku dhaqan in cid alaale cidii soo wargelisa hay'adaha amniga la gudoonsiin doono abaalmarin isla markaana waxay ku baaqday in la baadi goobo wasiirka amniga Cabdi Rashiid Janan oo
بحصد اه كان بحصدي هي أذاها أمنيقة ميسان ميسان بحنين طريق حيانك بوليس كالجنرال زقيو قابك وبحصدي عبد الرشيد دانان عضد بانا يسويدين يعني سيدا يكون انكر سيدا يكون انكر تحرون تا نسا او حرون سيوين أمنيقة دا اللو عد كيو اير يدا اي دقان تهي لماننا اي تهي اير يو وذي حران ونسا وحران ان او كبحصد وزيركي أمنيقة عبد الرشيد دانان وحانا طريق حيانك بوليس كالجنرال زقيو ميسان بحنين فافعين كو ادن قابك حبسيك او كبحصدي وزيركي أمنيقة عبد الرشيد دانان او نسا اي هي سي لكن بوليس كايا كهل هي اد نسا ميسان كهل دين عبد الرشيد دانان اي بحسجدي سي ولي بقابك او بحصدي الى وريديو ايا حقيجنيا او الى وريديو مهم او حقيجنيا يعني عبد الرشيد دانان او سن بحصنين لكن لسي دايي او لغو سي دايي ولا هذا المدوين كي دنبا و دخايي جوبلان اي دولته دخايي فدرالكا تاسو كو ادل اسكو سو دواش احمد مدوبي اي ولي بدولته او هوغاميو محمد عبد الله فرماجه اسكو سو دواده لانا دونايو ان حل لغا غارو خلاف كهريي جوبلان اي دولته دخايي فدرالكا اي سوماليا تاس ايو على شيغي اني قيب كا اتي دينتا عبد الرشيد دانان سدا الى وريديو سكي اي ولي بدك لميد كا اي دولته كو جيره كا اغدو اي حقيجينيان الى كلو مدح وحنا الهان دولته كترسن دنكوده اي شيغيان ان عبد الرشيد دانان ودا حدلاداس او كو بخي لكن اي سن جيرين بحثشو او بحثري او كو ادن ان داقده او جبيي لكن الها امنيغا اي كا اغدو عبد الرشيد دانان او دونيا اني غليان سوقا وركا كو ادن عبد الرشيد دانان انو بحثري وحي دنكوده اي كو دوديان ان دريشده او جبيي كديب دريشده او كبخي dad badan baa isweydiinaya dariishada uu ka baxay guriga ku dhagan waa xarun nisa ay leedahay guriga ku sii dhagan nisa maamusha eeriyada dhana waxay u xiran tahay ciidamada nisa gaar ahaan kuwa sida weyn u tababaran ay kala yiraado waa kuwa la yiraado gaashaan oo si weyn u tababaran foojigan ayaa eeriyada dhan maamula waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in wasiirkii amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan dariishada inuu ka boodo dabadeedna uu soo maro degmada Shibis uu ka soo baxo Boon Dheere uuna soo maro madaxtooyada uuna ka sii baxo oo magaalada sidaas uu u galo waxaan dad badan ay leeyihiin Cabdi Rashid Janan wadada dhulka ama mari karo oo waxa haysta dhulka dhan jooga dagaal yahnada dhaqdhaqaaqa ala shabaab oo lacag ku raadinaya Cabdi Rashid Janan madaxiisa waxaan dadka qaar ay leeyihiin halkee ayuu Cabdi Rashid Janan u ka bixi karaa waxa dadka qaar ay sheegayaan in Cabdi Rashid Janan wada hadal lagu sii daayay garoonka aadan cadde uusan ka duuleen laakiin uu ka baxayo degada Muqdisho ama meel xeebaha magaalada Muqdisho ku teedsan doon ay ka qaadayso doontaasna la doonayo inay geyso magaalada Kismaayo dabadeedna Cabdi Rashid Janan uu la yiraahdo uu baxsaday halka ila ka madax bannaan oo labada dhinac ka madax bannaan oo familka Cabdi Rashiid Danan ah waxa ii xaqiijiyay inuu san Cabdi Rashiid nooleen oo habeen ka hor kulaanayn in la yiraahdo oo ninka labaad ee ugu abooda badan ee hadda nisa oo erar ahaan isku reer ay yihiin Cabdi Rashiid Danan uu ka soo jeedo beesha Mariixaan gaar ahaan Reediini halka Cabdi Rashiid Danan uu ka soo jeedo qolo la yiraahdo Ray Axmed oo gobolka Galada degta waxaa la sheegay in Cabdi Rashiid Danan uu dilay nin la yiraahdo kulane oo ninka labaad ee ugu sareeya ee hadda nisa ah kaasoo la sheegay in nisa asiga uu maamulo waqtigan marka laga soo tago Faad Yasiin waxaana la doonaya in suuqa la galiyo Cabdi Rashiid Janan inuu baxsaday dabadeedna waxaa la rabaa in caawa ilaa Brito la yiraahdo waxaa la helay guri Cabdi Rashiid Janan uu ku dhuumanayay halkaas oo itrasaasayn ay ka dhacday dabadeedna Cabdi Rashiid Janan sidaas ayuu ku dhintay ayaa dawladda Soomaaliya ay doonaysaa inay tiraahdo waana warka maanta sikiye suuqa ay soo gelisay waa war la doonayo in lagu qariyo dhimashada Cabdi Rashiid Janan laguna sii gogol xaaro in Cabdi Rashiid Janan soo baxsad ah ciidamada ammaanka uu la dagaalay dabadeedna ciidamada ammaanka ay toogteen waxaana arrintaasi no xaqiijiyay qaar ka mid ah familka Cabdi Rashiid Danan oo aan la hadalnay oo dhankooda sheegaya inaysan wax war iyo wacaal toona aysan ka haynin laakiin ay u badinayaan in Cabdi Rashiid Danan uu dhintay waxaa la ogaan doonaa 8:40 saac ee soo socda xaaladda Cabdi Rashiid Danan inuu nool yahay inuu dhintay in sida familka ay sheegayaan Cabdi Rashiid Danan familkiisa ay no xaqiijiyeen inay tahay run oo dawladda gadaal ay ka sheegayso dhimashada Cabdi Rashiid Danan wixii wararkan ku soo kordha halkan kala soco oo ogaaw waxa familka dhankooda ay ku doodayaan in Cabdi Rashiid Danan uusan nooleen oo uu dhintay oo lagu dilay xarunta nisa ee maamusho dawladdana ceebta ay ka qararayso ay doonayso inay tiraahdo Cabdi Rashiid oo baxsanayo ayay ciidamada ammaanka uu la dagaalay dabadeedna waa la dilay hadda wixii arrimahan ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena kale laakiin mar walba waxaa ceeb ah in wasiir dhan oo hay'adda nisa oo hay'addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ah gacanta ay ku haysay oo xarun ayada ee maamusho ku jiray inuu baxsado waa ceeb iyo fadeexad weyn oo nisa soo wajahaysa loona baahan yahay in lala xisaabtamo xataa hadday dhacdo in Cabdi Rashiid Janan uu baxsaday wixii wararkan ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda dhammaantiin waxaad ilaalin ilaahay ee xifdi ilaahay oo umuraha la idina saalo allahumma la saala illa ma jacaltahu saala faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha saala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alqasirin ilaahu dhammaantiin waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga kalmadaada ilaahu dhammaantiin umuraha la ilaahay ilaahu inoo saala umuraha saala ya allah ilaahu dhammaantiin waxaan ku weydiisanaynaa nasri qeyr qaba ilaahu dhammaantiin baynoo gargaar oo faraj qeyr qaba ilaahu noofur allahu la ilaaha illa huwa arrahmanur rahim almalik alquddus assalamu almu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbirul qaliqul
القارئ والمصور له الأسماء والحسنى إله عن قوه دسنا جرجار كاي كلام هذا إيه نحرست هذا إله عن قوه دسنا إله أولاد ينو بركة إله أولاد ينو حفدي إله أنت أولاد دونك عن إله أولاد باري عسي إله لما أنت أمور علينا أمور علينا إله نسأل وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.